tababarkan oo lagu talagalay in kor lagu qaado xirfada iyo aqoonta ay macallimiinta iyo halwadeenada dugsiga indhooleyaasha alnur ay u leeyihiin waadeegista iyo waxbarista ardayda qabta baahida araga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay xarunta dugsiga oo ku yaalla deegaanka Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday muddo shan cisho ah ayaa lagu barinayay farsamada dayactirka iyo cilad bixinta seebka dadka qaba baahida araga si fudud uga caawiya waxqorista xirfadaas oo ay ka wada faa'iidaysteen barayaasha iyo holwadeenada dugsiga. Maamulaha dugsiga Alnur Abukaate Cabdilfataax Maxamed Daahir ayaa dhammaadka munaasabadda lagu soo xireeyay tababarkan ka sheegay in tababarkan uu yahay sanadle ay shirkada isgaarsiinta Hormuud, hay'addeeda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga Alnur ay ugu talagaleen in lagu horumariyo aqoonta iyo xirfadda macallimiinta iyo ardayda dugsiga, isagoo oo si weyn shirkada Hormuud uga mahadceliyay garab istaaga iyo gacan ku haynta dugsiga in ka badan 10 sano. Tababarkan oo ah tababar sanadle ah, sanadkii kastaba haddii Ilaah subxaanahu wa ta'aala noo fududeeyo aan mar isugu nimaadno, waxaa tababarkan taabageliya maalgeliya shirkada Hormuud oo soo marinaysa Hormuud Salaam Foundation. Sidaa wada ogtihiin, Hormuud Salaam Foundation waxay kafaalo qaaday iskuulkan aan fadhino gabi ahaan. Waxay bixisaa dhammaan qarashaadka ku baxa marka oo aan dee runtii wax la soo koobi kara aan ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay fii miisaan xasanaatihim ugu daro wanaagga ay sameynayaanna uu ugu bedelo khayr ka tira badan. Marka Hormuud waxaan leenahay iyo inta la socotay inta ka shaqaynaysa, Ilaahay khayrkiina ha badiyo. Profesor Bansale oo ah tababare aqoon sare u leh waxbarashada gaarka ah oo dalka Uganda uga yimid bixinta tababarkan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in xirfadiisa uu sanadkii labaad uu la wadaago baahida dugsiga Alnur oo uu ku tilmaamay dugsi ay xirfadlayaal badan joogaan. I want to inform you that I am profoundly, exceedingly happy because the teachers are amazing. The school administrators are amazing. They make the teaching and learning environment so easy and conducive. When it comes to the training we've had, Abdirahman Ibrahim Ilmi oo ah gudoomiye ku xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay in shirkada Hormuud ay ugu faraxsan tahay in macallimiinta dugsiga ay kor u qaadaan aqoontooda, wuxuuna kula dadaarmay in waxa ay barteen ay ardayda ku celiyaan. Ayaar waxaan dhihi lahaa fasal cilmi keliya la dhigayo oo ilmaha wax la baraayo keligiis ma socdo. Ilmaha waa in jeclaysiin lagu daraa, taasi maanta waa barteen. Waxaan ku faraxsanahay in ciyaartii aniga xataa waxaan aqaanay ciyaartii gool aan garanay aniga, laakiin maanta in lagu daro waxyaaba kale aad ay farax gelinaysaa. Shalay waxaan fiirsanahay dhalinyaradiina oo inta ka baxday urur ay sameysteen oo lahayo barbaarta gaashaaman miya, barbaarta aragala degmada Holdaag waxay ku qabteen ciyaartan ay ku qabteen mugta dadka marka oo deegaanku aad ool yaabanayeen mugta dad oo maartay aragala oo ciyaar dheelay dad soo xaadir mugta macna oo la yaabanaa mugta marka hadii ciyaarka lagu dalana way fiican tahay, aad ay fiican tahay. Oo ugu dambeyntii waxaan maleynaa inaan ka qayb gali doontaan tartanka. Marka ugu dambeyntii waxaan maleynayaa macallimiinta dulqaadka yeelatay shanta maalmood oo joogta u imaanaysa oo madcelinaya maamulka iskoolka oo madcelinaya kun jir kale waxaan madcelinaya macallinkeena. Macallimiinta ayaa sidoo kale inta uu tababarka socday ka faa'iidaystay tababaro la xiriira noocyada sportiska ee loogu talagalay dadka aragala iyo adeegsiga tiknoolajiyada dadka aragala gaar ahaan kombiyuutarka, taas oo macallimiintu ay ku tilmaameen fursad qaali ah. Waxaana dugsiga Alnur oo ka kooban qaybo badan oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba gacanta ku haya hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo bixisa dhammaan qarashaadka ku baxa. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.